wardegdega oo hadda soo baxay daawadyaal aadna u farxad badan aqoonsiga maamulka kaatumo ayay ku dhawaaqday dowladda federaalk ah ee soomaaliya haddaba waxaa arintan si toosa u shaaciyay wasiirka arimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk soomaaliya somalilan toos ayay saaxada siyaasadda uga baxday ra-iisul wasaaraha soomaaliyana wuxuu qaatay door aada u weyn maxaa laga filan doonaa dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda dhulka somalilan xogihii ugu dambeeyay madasha online ayaa halkan kuugu soo gudbineysa muuqaalkan inaad asxaabtaada lasii wadaagto qeybta commentigana aad ugu hambalayso dadka reer s c farxaddana aad la qaybsato ayaan rajeynayaa haddii reer s c aada tahayna waaba kugu waajib in muuqaalkan asxaabtaada aada lasii wadaagto wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxay sheegayaan daawadayaal in halkaasi goor dhow shir jarait uu ku qabtay madaxweynaha e, dowlada kaatumo mudane firdhiye iyo weliba waxaa garab taagnaa e, wasiirka arimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk soomaaliya waxaana wasiirka arimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta uu ku dhawaaqay in dowlada federaalk soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan jamhuuriyada federaalk ah ee soomaaliya guud ahaanba dadka reer kaatumo in ay yihiin maamulka kaatumo state ayaa dowladda soomaaliya aqoonsigeeda waxay ku saleysay arrimo la xiriira in lixdii februaayo shirkii ay yeesheen dadka reersc go-aanadii kasoo baxay ee ahaa inaysan ka tirsaneyn puntland iyo somalilan oo ay hoostagaan dowlada federaalk soomaaliya aya aqoonsatay dowladda soomaaliya tani micneheedu waxay tahay in maamulka kaatumo uu la mid yahay maamulada koonfur galbeed jubbaland hirshabeelle iyo weliba galmudug hadaba sidoo kale waxaa uu maamulka lamid noqonayaa maamulka puntland iyadoo arintan marka dhinac kale laga eego ay u muuqato daawadyaal in dharbaaxo siyaasadeed ti ugu xooganeed ee saaxada siyaasada looga saaray somalilan ay la mid tahay hadaba dadaalkii ay sameeyeen dadka reer s s c ayaa guuleystay dowlada federaalk soomaaliyana maamul goboleed ay u aqoonsatay s sc qaatmo dowlada federaalk soomaaliya tallaabada ugu horeysa eeay qaadayso waxay tahay in golaha wasiirada federaalk soomaaliya ay ku shiri doonaan magaalada laas caanood ee gobolka sool islamarkaana shirkooda halkaasi ka dhici doono waxa uu la mid noqon doonaa shirarkii ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada halkaas oo diyarada lagu saari doono arrimo badan oo ku saabsan xaalada dalka dowladda federaalk soomaaliya ayaa somalilan iyo weliba sc qaatumo labada maamul ugu baaqday in ay xushmeeyaan xabad joojinta islamarkaana wada hadal ay wadagalaan dowladda soomaaliyana ay qaadanayso doorkeeda ku saabsan in la fududeeyo wada hadalladaasi iyo in laysdhaafsado maxaabiista lakala haysto iyadoo wax shuruuda aan lagu xireynin dowlada soomaaliya ayaa muujisay in dadka reer sc ay u qalmaan maamul goboleed maadaama dhulkooda ay ka saareen sc waxaana hadda muuqanaysa in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay gebi ahaanba soo xirtay iradii somalilan ee ahayd inaan la aqoonsanayn dadka reer s c lama aqoonsan karo waa gobol ka tirsan dhulka ee somalilan ingiriis ayaana siiyey dhulkan iyo waxyaabo la mid ah goolkan siyaasadeed ee cajiibka ah ee ay dhaliyeen dadka reer s c ayaa waxa uu noqonayaa mid taariikh culus noqda isla markaana puntland way ku farxaysaa oo walaalahood waay dadka laakin somalilan aad bay arita uga caroon doona gaar ahaan waxaa lasweydiinaya maxay samayndoonaa siyaasiyinta kasoo jeedagin qaarkood way hadleen maxamed cabdi xayr maarey ayaaqayb ka ahaa oo yiri lama aqoonsan karo c hadii la aqoonsado anigaa tuulo yar ooaan leyaayayaa ee soo kicinayaa waan ka, ka, ka dagaalamayaa kadibna in lay aqoonsado ayaan doonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka arintanka muusan hadlin cabdi xaashi cabdulaahi arintanka muusan hadlin marka la fiiriyo horaan iyo hadalladii ayaan fiirinaynaa laakiin hadda waxaa la filayaa inay caddeeyaan mawqifkooda ku saabsan gobolladan somalilan ay ka talin jirtay ee hadda loo aqoonsaday inay yihiin gobollo ka madax bannaan oo maamul goboleedka gooni ah ah islamarkaana federaalka soomaaliya si toosa u hoostagaysa dadka reer s c waxaa u rimowday riyo aad ay ugu soo taahmayeen muddo aada ufog shan iyo toban sano ka badan ayay qaadatay riyadan dhowr jeer ayaa la ysku dayay oo waxaa ugu dambeeyey allah u naxariiste ex raiisul wasaare cali khaliif galeer waxaana la sheegay in riyooyinkaas ay hergeli waayeen ugu dambeynna waxaa muuqata in markaasi dowladda federaalk soomaaliya ay qaadatay doorkaasi haddaba dowladda soomaaliya mawjado siyaasadeed inay ku furmaan ayaa dadka qaar ay aad uga baqdin qabaan gaar ahaan reer waqooyi oo fawdo siyaasadeed bilaabay islamarkaana muujiya inaysan raali ka ahayn in gobolada deegaanadooda lagu daro meelo kale tani haddii ay dhacdo maxaa dhacaya dowladda federaalk soomaaliya miisaanka culus ee xilligan daarood iyo isaaq marka la is barbar dhigo waxaa la aaminsan yahay miisaanka daarood inuu aad u xoog badan yahay dhinac kale hadii a dhano beesha dhulbahante saamiga ay ka leedahay federaalka iyo beesha isaaq saamiga ay ka leedahay federaalka marka laysbarbar dhigo dhaqdhaqaaq xoogan waxaa sameyn kara dadka reer dhulbaxante ee kasoo jeeda sc sidaa daraadeed lama fiirinayo qofka jagada uu hayo iyo taytalka xooggiisa laakiin waxaa la fiirinayaa galaangalka qofka uu leeyahay iyo sida uu ugu guuleysan karo in uu hirgeliyo waxa uu doonayo dabcan dadaal iyo dood dheer kadib waxaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib weyshisiinta uu tilmaamay in looga baahan yahay hay-adaha gargaarka inay si deg dega u gaaraan dhulka s c islamarkaana ay halkaasi gargaar gaarsiiyaan dadka reer s c na ay la mid yihiin dadka soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dalka ku nool islamarkaana la rajeynayo in meel wanaagsan xaajadu ay gaarto haddaba waxaa muuqanaysa daawadayaal dharbaaxdaa siyaasadeed inuu ka mas-uul yahay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo dhowr jeer oo hore ka dhaga adeegay fursado badan oo qaali ah oo soo maray somalilan somaliland aqoonsiga ay raadinaysay waxay ka raadinaysay ingiriis ethoobia jabuuti iyo meelo kale oo la mid a waxaa loosoo sheegayay in aqoonsi uu yaallo magaalada muqdisho oo markaasi dal loo aqoonsan karo ama ay wadajir sii ahaan karaan laakiin iyagoo ays waxba aqoonsan karin haddaba maxamed cabdi xayr maareeye ayaa habeene kahor sheegay in isaga aduu somalilan madaxweyne ka noqon lahaa uu sameyn lahaa wasiir gaara oo arimaha kala baxa somalilan iyo somaaliya ka shaqeeya wada hadaladana magaalada muqdisho ay ka dhici lahaayeen oo meel kale aysan ka dhici lahayn laakiin taa bedelkeeda wuxuu sheegay muuse bixi cabdi iyo dadkii ka horeeyey inay dadka ku mareen habaabiyeen ictiraaf ayaan dibadda ka raadineynaa iyo waxyaabo kale oo lamid a guusha taariikhiga ee maanta ay gaareen reer s c waxa ay ku salaysantahay beesha caalamka oo lala jaan qaaday dowlada federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo lala jaanqaaday siyaasiyiin furfuran oo galgal badan oo sc kasoo jeeda oo dhammaantoodba dhamaystay waxa ay doonayaan islamarkaana dowlada federaalk soomaaliya guusha ay u saadaalisay horaan dadka reer s c ayaa meel wanaagsan gaartay hadaba waxaan eegi doonaa sidaay uga fal celiyaan dadka reer somalilan ee siyaasiyiintooda kusugan magaalada muqdisho arintan iyadoo la wada fahamsan yahayba inay aada uga caroon doonaan madasha online ayaa isha ku hayn doonta oo kuusoo gudbineysa marwalba xogahaasi adiguna waxaan kaaga maad celinaya daawashada muuqaalkan ligleh muuqaalkasi meelfog uuu gaaro subscribede chanalkeena haddii ay tahay markii ugu horeysa ad daawaney canalkeena sidoo kale wxaan kaa codsanaya in qeybta commentga fikirkaaga aad noogu reebto aqoonsiga la aqoonsaday maamulka sc qaatumo oo shantii maamul goboleed lix ku noqday adigu side ayaad u aragtaa qeybta commentga xor ayaad utahay fikirkaaga ayaad nogu reebi kartaa muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono madasha online waxay idin leedahay guol iyo gabanimo